gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka kulmiye axmed cabdidheere iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ay qayb ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka saaxil iyo sidoo kale mushiir cabdirashiid cagawana u taagan tartanka doorashada golaha wakiilada soomaaliland ayaa gaaray deegaano hoos yimaada degmooyinka xangal iyo laascidle ujeedka wafdiga ayaa daaranaa sida ay ugu kuurgeli lahaayeen habsami socodka qaadashada kaarka diiwaangelinta wafdiga ayaa kormeerkooda ka bilaabay degmada xagal waxayna indhaydheeyeen goobaha kaar qaadashada iyo shaqada sida u socoto waxaana ugu horrayntiiba halkaasi warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha degmada xagal iyo sidoo kale musharax cabdirashiid cagaweyne oo u taagan tartanka doorashada golaha wakiilada soomaaliland iyo weliba gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil waxayna wafdiga ku soo dhaweeyeen deegaankaasi iyagoo ugu warbixiyey qaabka u socoto qaadashada kaarka diiwaangelinta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa gudoomiyaha waftidan ka kooban gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha xisbiga gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdidheere wasiir hore nuur axmed faahiye iyo dhammaan wafti gudoomiyaha gobolka dhammaan xubnaha halka maraya aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa degmada xagal guud ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa wafti waxay u socdaan wacyigelin wacyigelintaas oo ah oo maalintii labaad maraysa oo ah qaadashada kaadhka waxaanu joognaa degmada xagal aad baan ugu soo dhaweynaynaa degmada xafilaya waana soo dheedheeyeen sida ay hawsha u socoto iguna horreysay kulley maanta intii aan noqday gudoomiyaha xisbiga gobolka saaxil ee kulmiye kulley insha allah in badan baynu wada shaqayn doonaa in badan baynu isku soo noqnoqon doonaa guul baan idiin rajaynayaa isdiiwaangelintana aad iyo aad bay si wanaagsan u socotaa insha allah bismillahi kariim waxaan ku rajo weynahay in gobollada degmooyinka guusha badani ka soo baxda ay noqon doonaan halaisdiiwaangeliyo degmada xagal ku soo dhawaada socodka meesha ay u socoteen howl maalmeedkii aa lahaydeen u baatan dee degaankan ugu soo baxdeen waa ku mahadsan tihiin nabadgelyaa ka jirta si wanaagsan baa diiwaangelinta uga socota siyaasi axmed nuur faahi oo ka tirsan xisbi xaakimka kulmiye iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye axmed cabdidheere iyo weliba gudoomiyaha gobolka saaxil axmed maxamed xaashi ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay jawiga goobahaasi waxaanay fariin u direen bulshada gobolka saaxil oo ay sheegeen inay ka faa'iidaystaan maalmaha u harsan runtii markaan degmadan xagal aan isdul taago waxay ahaan jirtay weligeed taariikhda hadduu ka sheekeynaya gudoomiye axmed cabdi xuseen uu ka sheekeynaya awr halkan aanu iskuulka ku qalanay markii xilligii kambeynka oo halkan aanu ku qalanay buu ka sheekeynayay waxay degmadii degmooyinkii ugu cadcadaa markii lagu jiray kambeynkii kulmiye kii hore iyo kii dambeba maanta xoogaha roobkii halkan ka daayay xeebtaa ku yar deegaanka oo dhan waxa weeye wixii iyada muxuu ahaa u jira 10 kilomitr waxa weeye ummaddii oo dhan baa isugu soo guurtay dadkii baa jooga beeyo dhaadheer iyo eeriyadoo dhanba way camiran yihiin diiwaangelintana si fiicanba uga socotaa waxaan anugu la shaqeeyaa qolada muxuu ahaa commissionka task forceki baan ahay wararka ka imanaya meel kasta goob kasta oo ka mida gobolka saaxil ama barigeeda ha ahaato ama galbeedkeeda diiwaangelinta waxay uga socotaa si milgale oo qurux badan oo nabadgelya ah oo sharaf iyo karaam dadka wixii halkan ay joogna waa guban waa dhul kale fog waa dhul dadku ay u taagmahayaan u baahan yihin in la taaguleeyo qolada maamulka aada uga warhayaan oo dadka wixii awoodi waaya goobaha fogaadaan ka warhayaan ilaa imankana rashku soo kordhayo oo dadka meelaha fogfog laga soo rarayo aaaaaaagaan qaarna ay yihiinlaba yihiin oo leeyihiin dadka in laba muraan doonaya oo sidii meelaha maaragtay dadku ugu badan yihiin laga daayo meelaha kale loo raro hala socdaan dadka soo raraya meelaha fogfogarintaa la wada sheegay oo ah isdiiwaangeliya runtii gobolka imaka degmooyinkiisa umalaynayaa degmooyinkiisa intii kale waanu soo marray waxaa aada iyo aada loogu farxo oo gobollada kalena loo sii tabiyo oo ah inay aada u abaablo yihiin si nabadgelyaana isu diiwaangelinayaan qarannimadeenna iyo dadnimadeenna iyo dhammaanteen shacab iyo xukuumadba waxay inoo wanaagsan markaynu arrin qaran aynu nahay arrinka aynu samaynayno isdiiwaangelintaas oo kale inaynu si wanaagsan uga wada qayb galno waanan ku celinayaa fariinta gobollada kale ay soo socotana waxaan
ka rajaynaynaa inay sidaas oo kale isu diiwaan geliyaan si nabadgelyo ah. Maslax Salabaan Sidde, Telefishinka Ariel, Berbera.